بسم الله الرحمن الرحيم رمضان مبارك maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17 bisha saddexaad 2026 dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war saxaafadeed mowqifkeeda dawliga ah halkan uga soo jeedinayso dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay cadeynaysaa markay sameysay baaritaan dheer oo muddo qaatay markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ay ka wado dawladda federaalka Soomaaliyeed waxay soo saartay war saxaafadeedkan annaga oo ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war saxaafadeedka dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya u cadeynaysaa inta laga helayo dawlad federaal oo xeerinaysa nidaamka federaalka wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax banaanida dawladnimada federaalka iyo dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay soo saartay qodob badan dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo kamid ah dawladda xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u cadeynaysaa in dawladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u gooysay ayadoo lagu sababaynayo fargelinta qaawan ee dawladda federaalka Soomaaliyeed ay ku soo qaaday dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya taasoo ay kamid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka koonfur galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wada jirka iyo midnimada dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno kamid ah golaha wasiirada hay'adaha ka soo jeeda dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya waxay fargelin toos ah ku sameysay hanaankii dawladeed haday tahay amniga dhaqaalaha iyo wada jirka ummadeedba dawladda koonfur galbeed markay in badan la xiriirtay dawladda federaalka Soomaaliyeed si hoosana ugu sheegtay si korona ugu sheegtay inay joojiso fargelinta ahaanshaha dawladnimada koonfur galbeed iyo midnimada dadka reer koonfur galbeed ay ku dhaawacayso dawladda federaalka Soomaaliyeed markay wada xaaljood badan la gashay markay la hadashay in badan kor iyo hoosba waxa uu soo baxday inay duulaan qaawan ku soo qaaday dawladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dawladnimada koonfur galbeed Soomaaliya iyo wiiqada midnimada dadka reer koonfur galbeed Soomaaliya haddaba dawladda koonfur galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo kamid ah deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya haday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin markaan dhinac ka eegnana u eg shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya markaan aragnay in hubkii dawladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabeynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna shabaab u eg aan ahayn ciidan qaran ee dawladeed markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in la soo daabulayo laguna hubeynayo maleeshiyaad midab ahaan shabaab u eg heybtoodana aanan la aqoonin dawladda koonfur galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaas oo dhan markay isku soo xoorisay waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer koonfur galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso waxay si toos ah xiriirka ugu jirtay wada shaqayntii ay la lahayd dawladda federaalka Soomaaliyeed haddaba dawladda koonfur galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dawladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17 bisha March 2026 ay si toos ah u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhaxaysay dawladda federaalka Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq